deeqdan lacageed oo dhan $500,000 ayay dowladda Taiwan ugu tala gashay inay ku taakulayso shacabiga Soomaaliland ee la tacaalaya saameynta abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliland. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kaalmadan dhaqaalaha ah ka gudoomay safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliland. Safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Ambassador Alan Z. Leo, ayaa ka warramay inay deeqdan ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan shacabiga Soomaaliland ee abaaraha kulul ay hayaan. Taiwan first provides $500,000 to Somaliland government. Later, we'll provide dowladda Taiwan waxay $500,000 ugu deeqday shacabka Soomaaliland ee u baahan gurmadka gacan qabasho ee lagula tacaalayo sidii looga sabatabixin lahaa. Transcend boundaries. Taiwan's support is throwing. Abaarta haysa, waxaan ku faraxsanahay inaanu noqono dalkii ugu horreeyay ama hay'addii ugu horreysay ee kaalmo bini'aadanimo soo gaarsiisa shacabka Soomaaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa dowladda Taiwan uga mahadceliyey deeqda wax ku oolka ah ee ay Soomaaliland shacabigeeda soo gaarsiiyeen. Waxaan ka gudoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliland lacag dhan $500,000 oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Soomaaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Soomaaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay'addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqi ahaa aan u gudbinay saaxiibadeena caalamka iyo hay'adaha jamciyadda qurumaha ee noqotay dalkii ugu horreeyay ee ka soo jawaabay, si toos uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mudane safiir, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale ee Soomaaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan inay saas oo kale yeelaan oo ay soo dedejiyaan wixii ugu kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa fariin u diray shacabiga Soomaaliland. Madaxweyne Soomaaliland, waxaan sheegaynaa qaranka dhandhaga wixii saaran dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo gurmin lahaa umadda reer Soomaaliland. Anagu raalli geli mayno, shakhsiyaad raalli geli mayno, Ilaahay baa raalli gelinaa. Na abuurtay in mas-uuliyadda anagu aan qaadno wixii hantina soo galina halkii loogu talagay aan gaarsiino.